ciidamada amniga dawladda ee Grasbale ayaa la sheegay inay toogteen ruux miina ku aasiyay wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye gaar ahaan agarka Sarkuusta ee deegaankaasi ruuxa la toogtay ayaa la sheegay inuu doonayay inuu ka baxsado ciidamada waxaana ugu dambeyn la qarxiyay miinadii uu ku aasiyay wadada dhexdeeda ciidamada nooca loo yaqaan Police Militaro ayaa iyagu waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii ku sugnaa aaga Sarkuusta halka ciidamada amniga deegaanka gaar ahaan kuwa booliska la sheegay in ay ku fashiliyeen qaraxmiino waxa goobta yimid ciidamada CID-da kuwaasi oo baaritaan ka sameeyay halkaas gudoomiyaha waaxda galmudug ee deegaanka Grasbale Cabdi Xayle ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka ciidamada ay ku burburiyeen miinada iyo toogashada ruuxa ay sheegeen inuu aasiyay dumiya ayaa sheegay in tiro dhowr jeer ah ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaadka weeraro qaraxya ah ka geystay deegaanka Grasbale isagoo tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlgalada sugidda amniga deegaanka kay alsi abaaro 12kii ayaa waxaa lagu soo dheelmay dhagar qabayaashii allama hadii wax dibna ma gaarin meeshan ayuu dhigay adu jeedaan miino ayaan maaragtay inaan qabarna isku daynay qabashadii waa suurtagali weysay waa dilan dhagar qabihi waajibkiisa ka waraabin miinadiina waxaan u wacnaa qoladan main action allama hadii iyadana wax dib qofna ma isa gaarsiinin ummadda waa ka celinay jidka si nabada lagu qaxiyo iyadana waa u jeedaan hadda filirkeedii iyo waxa hadda booliska aruurinaya waa biro iyo mataqaana balaayo ay ku soo xireen bulshada Soomaaliyeed amni hadaan maqashid qoryan u taa kaliya maaha waa inay bulshada ku xiran tahay waa inay bulshada ku xiran tahay bulshada hadda ku xireen qof qori wato qof kasta uu ka leexanaabo xogta waxaa laga helaa bulshada Soomaaliyeed marka alla ma hadii uu ku guuleysanay kuwa ka dambeeyay ku guuleysanay rajaynaynaa insha Allah bil kariim farriinta u direyna waa inay nala shaqeeyaan ciidamada amniga aad u la shaqeeyaan yaa ciidamada amniga inay si dhow ula shaqeeyaan u direyna hadii si dhow ula shaqeeyaan dhacdo iyo dhibaato badan oo dhagar qabayaashu ay sameyn lahaayeen waa ka hortageyna ذكري أحمد موسى تي في شبله مقدشو